waftigani ay hoggaaminayay la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee xisbiga mucaaridka ee wadani Marwo Faad Masuudi iyo waliba xogaya ku xigeenka heer qaran ee qorsheynta ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa urunimadii hore ee saaka u jeestay degmada Cadaal si ay taageerayaasha ku nool deegaankaasi uga qayb galaan tartanka ololaha doorashada ee uu maalintii shanaad u leeyahay xisbiga mucaaridka ee wadani iyo sidoo kale xaflad soo dhaweyn oo loo sameeyay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Cadaal iyo waliba taageerayaal kale oo ku nool deegaankaasi oo ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani markii waftigu deegaankaasi gaaray waxay taageerayaasha xisbiga wadani ee ku dhaqan degmada Cadaal kala qayb galeen tartanka ololaha doorashada inaraxda weyna in Ibrahim Dhega weyna harowa bali shacabigii Soomaaliland in la isugu tagay xisbiga wadani inay gartaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana ku soo dhaweynayaa waxaanan leeyahay xisbiga wadani waa xisbi qaran waa xisbi la wada leeyahay waa xisbi kii aasaasay kii dhidibada u taagay iyo ka maanta ku soo biiraya oo ololihii doorashada aynu ku jirno sagaal cisho inaga hadhe inaga xigaan waa xisbi ay u siman yihiin waa anigu buuxsadaadna ka buuxsa markaaga miyaa ka yeelaysaan miyaa ka yeelaysaan wadani ha noolaado cirra ha noolaado ilaahay awadnaqihayna siiyo maanta Cadaaleyna waa xibeeda iyo kulli waxaan filayaa inaynu maanta wadani wada nahay guushuna ayaamay naga xigaan ilaahay sidaas aynu ka baryaynaa insha allahu bidmillaahi kariim haddii qabaa'il imika wax lagu dooranayo dee anigu iyo axmed guud cadiye ciidagala wuxuu raaci lahaa faysal cali waraabe laakiin waxaanu ogaanay inaan faysal cali waraabana aanu doonaynin doorasho ee u shaqaynayo ninka kulmiye musharaxa u ah ee muuse biixi taana waxaanu garanay inaanan maanta diyaar u ahayn xisbiga kulmiye aan ku jiray waxaan galay berigi aanu soo baxnay intaana waa ku jiray imikana waa ka soo baxa waxaa ku soo biiray xisbiga wadani haddaba shalay haddaan reer Cadaadleyo aan idinku hoggaaminaya kulmiye horta waxaan idin leeyahay iiga raalli ahaada waxaan leeyahay reer Cadaadleyo kulmiye waa ogtihiin inaanu waxbaba u qaban degmadan habeenkiiyo dhareertu miyay siman yihiin waxaan ku darayaa muuse biixi wuxuu alaa iska dhigtay xamar buu cabdilaahi reynoo kaxaynaya war miyay caqliga gaari kartaa dadku maxoora xoolaa la dareeriya la kaxeeyaa hase ahaatee maanta annagoo saddexdaa degmaba ugu maqan sahan waxaanu aragnay in ay dadkii aanu sahanka ugu ahayn ay nagaba horreeyaan oo ay doorteen in ay xisbiga la yidhaahdo wadani ay siiyaan codkooda reer Cadaadleyo dor raatoole waa ay timaadeen oo waxaa tiraahdeen degmadu waa kala jeedaa dad badan baa kulmiyaa waxaan idinku idhi sabtida inuu eegi doonaa ilaahay biidankii waxaydu arki kuwa kulmiya ku habanaysaan oo wada wadaniya waa laga aqbalay waa aragtaan wax xiriirka saar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.